kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba idin noo maqlaysan waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa kamid ah kooxda Barcelona oo afka ciid loogu daray iyo sidoo kale Arsenal oo xalay guul weyn gaartay City oo sidoo kale laga guuleystay marka haddii aad nagu cusub tahay fadlan inoo follow garay page-ka si share garay mahadsanidin aynu ku bilownay Chelsea iyo City iyo waliba Liverpool haddaba City oo la dubtay oo Aston Villa 2-1 ay ku garaacday shalay Arsenalna Crystal Palace ay mar kale 5-1 ay dhigta dhiiga ugu durtay haddaba Chelsea ma laga yaabaa maanta inay badiso sidoo kale Liverpool oo ayaduna kulan derby ah ay la ciyaari doonto kooxda Tottenham Hotspur iyo waliba City oo ayaduna markaa hore looga soo badshay kulamadaas iyo kulamo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka inta socdo fadlan follow garay page-ka haddii aad nagu cusub tahay si share garay oo asxaabtaada la wadaag mahadsanid haddaba Arsenal ayaa guul aad iyo aad u weyn ay ka gaartay kooxda Crystal Palace oo ahaa kulan derby ah oo ay London derby oo ahaa haddaba 5-1 ay ku garaacday sidoo kalena City ayaduna waxaa lagu garaacay 2-1 oo ay Aston Villa ku garaacday maxay ka micno tahay City kulanka shalay laga badiyay oo 2-1 Aston Villa ay ku garaacday haddaba City ayaa home iyo away mar walbaba la dilayaa oo ayna kala saari kareynin inay markaas gurigeeda xitaa dhibco ay ku ilaashato laakiin xaaladdu ayaa waxay u egtahay mid aad iyo aad u adag oo dirqi ah Liverpoolna lagu dhago waxay u badan tahay in Chelsea ay hoggaanka qabato oo 2 dhibcood ayaa iminka laga horeeyaa balse Liverpool ayadana kulan ayaa baaqi u ah oo marka haddii ay maanta baraajo gasho kulankii Everton ay la ciyaareysay ayaa baaqi u ah kulankaas oo baaqday isbuucii la soo dhaafay haddaba Tottenham ma ka badi kartaa Liverpool oo markaasi Liverpool awood ma u leedahay inay Tottenham garaacdo oo waliba Tottenham gurigeeda joogto oo ay Tarlin oo markaasi ay Tottenham ku dheelayso haddaba Tottenham maalihii ugu dambeeyay waxay markaa ahayd koox carcar ah oo markii ay ka hor imaadaan kooxaha waaweyn ee Big Six-ka loo yaqaano ay markaasi dhegta dhiiga u dirayso haddaba Liverpool ayaduna awood mu yeelan kartaa inay wiiqdo difaaca iyo waliba qadka dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur si ay markaasi u xaqiijisato guusheedii 16aad oo si straight markaasi kulankeeda 16aad ay badiso si ay hoggaanka u sii hayso haddii ay maanta baraajo gasho Liverpool maxay micno ka tahay maxaasa kaaga soo baxay haddii aad isleedahay waa laga badin karaa ama baraajo ay galaysaa Tottenham ama si Liverpoolna baraajo ay markaas noqon doontaa ama waa laga badin karaa maxaad isleedahay fadlan commentiga hoos inoogu reeb fakirkaaga ku aadan kulanka Tottenham iyo waliba Liverpool sidoo kale Everton ayaa waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea oo ayaantan la qaban laayahay Chelsea ma awoodi kartaa maanta in ay markaa ma awoodi kartaa in ay ka badiso Everton kulankan waa kulan derby ah oo Everton waa koox aad iyo aad u adag isbuucii la soo dhaafay ever la gashay kooxda Arsenal halka kooxo fara badan ay ka soo badisay haddaba Chelsea haddii ay badiso waxa suuragal u noqon karta maanta inay horyaalka qabato sababtoo ah Liverpool ayaa waxa ay markaasi laga yaabaa inay ku garab dhacdo ama laga badiyaba kooxda Tottenham oo ay koox aad u adag ah xilli ciyaareedkan haddaba maxaa kaaga soo baxay barnaamijkaas iyo barnaamijyada xiga wararkeena ayaad ku dhageysan doontaan fadlan haddii aad inala soo gaartay ilaa dhamaadka warbixinteena page-ka inoo follow garay oo si share garay like-ta iyo commentigana waa xaqiina fadlan haddii aad hore noola joogtana share-ta inoogu dadaal mahadsanidin tani inta dib u kulmi doono barnaamij cinkana waa saaxiibkiin Bariyo oo ina leh sidaa iyo nabad gelyo